maamulka Jubaland ayaa qaramada midoobay waxa ay u gudbiyeen qoraal ashtaka oo ka dhan faragelin ay sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa Ethiopia oo aan ka mid ahayn AMISOM ay ka wadaan gobolka Gedo. Qoraalka loo gudbiyay wakiilka qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa kuna saxiixan yahay wasiirka dawladda madaxtooyada maamulka Jubaland Xirsi Jaamac Gani ayaa lagu sheegay in Ethiopia ay xadgudub ay ka sameysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo isla markaana ay qafaalatay gudoomiyasha saddex ka mid ah degmooyinka gobolkaas. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in dawladda Ethiopia ay doonayso in gobolka Gedo in uu ku dhawaaqo in uu ka go'ay maamulka Jubaland, taasina ay mas'uul ka tahay dawladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana laga digay cawaaqib xumada arrintaasi ka dhalan karta. Baaqan ashtakadahi ay maanta Jubaland u dirtay wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa waxa uu imaanaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyay ay dawladda Soomaaliya deegaano ka mid ah gobolka Gedo ay ka waday dhaqdhaqaaqyo la sheegay in ciidamo ka tirsanaa maamulka Jubaland ay ku biireen kuwa dawladda Soomaaliya. Cabdulmajid Cabaas, Aadan Fantastic, idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in uusan marnaba raali ka ahayn xirnaashiyaha wadooyinka Muqdisho balse uusan awood u lahayn in uu furo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhameystiray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Filish oo kula la qaatay jaalada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa ka hadlay xaaladda amaan ee Muqdisho. Umar Finish oo soo hadal qaaday xirnaashaha wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa sheegay in rabitaankiisa aysan ahayn xirnaashaha wadooyinka Muqdisho balse arrintaasi loo doorbiday in lagu badbaadiyo kumanaan shacab ah ee ku nool caasimada maadaama buu yiri ay yaraadeen qaraxyadii dhici jiray sabab la xiriira xirnaashaha wadooyinka. Qorshaha xiritaanka wadooyinka Muqdisho ayaa waxaa qaatay madaxda ugu sareysa ee dalka, sidaa darteedna loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay u dulqaataan xirnaashaha wadooyinka Muqdisho mar haddii lagu badbaadinayo nafsadooda, sida uu hadalka u dhigay gudoomiye Filisha. Wadooyinka waa xiran yihiin, waa dhab wadooyinka waa xiran yihiin, laakiin aniga shaqsi ahaan rabitaankayga ma aha hal maalin inay xirnaato. Waxaa iman kara su'aal ah adaa ka madaxe hadii aadan raali ka ahayn maxay u xirantahay su'aashaas magar saas maano. Okay, waxay u xirantahay dhibaato ku saabsan xagga amniga. Go'aanka madaxdu ay qaadatay marka waxa waaye inta la dhammaan lahaa hala dhibtoodo in la dhammaado in la dhibtoodo yaa roon. Kolka uu xilka la wareegayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa balan qaadidiisa waxaa ka mid ahaa inuu furayo wadooyinka Muqdisho. Arrintaasi markuu ka shanqariyay ayaa waxa uu istaagay boqolaal dadweyne kuwa uu xirnaashaha Muqdisho ku ahaa utun ku taagan isla markaana dhowr jeer hore ay dalbadeen in la furo. Magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug muddo 3 isha ah waxaa ku xayiran 22 gaari oo nooca xamuulka qaada ah kuwaasi oo sida gargaar ka yimid deegaanada maamulka Puntland oo ku sii jeeday magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaad deegaanka ah ayaa la tilmaamay in ay lacag ku xujeeyeen baabuurta isla markaana jidgooyay ay u dhigteen. Baabuurta ayaa waxaa ku xayiran deeq kala duwan oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ka barakacay fatahaadda wabiga Shabeelle. Haddaba Yalax Muuse Axmed oo ka mid ah wadayaasha gaadiidka ku xayira magaalada Gaalkacyo ayaa idaacadda kulmiya caawa uga waramay. Maxay magacayga marka koowaad waxaa la yiraahdaa Yalax Muuse Axmed ma ku xiray ama xayiranahay Gaalkacyo xagga Baraxley. Waa garto wadanka maamulka Galmudug. Lacag Galmudug ayaa ka shaqeysa. Waxaan ku sii jeednay magaalada Baladweyne waxa wadnay raashin gargaar ah qeyb ulaanoo madaxdeeda iyo shacabkeeda ay soo aruuriyeen. Qolo wadeen walaalahooda biyahood ay qaadeen ayaa gurmad ah ayaana wadnay magarab. Imise baabuur baa tiin? Waxaana ilaa iyo 22 gaari aan 22 gaari. Cidda idin hortaagan ee aad sheegaysaan ay xayiran yaawi? Waxaan hortaagay maleeshiyi beeleed maadaama hadda ilaa wariyayna madaxdii galmudug madax loo dooran dad qabiil la sheegana ayaa hortaagan maleeshiyi beeleed. Sababta la idin haysta maxay tahay? Waxaan aqaan lacago aynaada waxa weeye waxa aynaan bixi karin awoodin ayaa naba aasaan. Calashan waxaad ula jeedaa waa jidgooyooyin? Jidgooyo waa. Imise maalin baad halkan ku xayirantiin? Halkaas ku xayirnaa ilaa iyo waxaan joognaa caawa 3 bilood. Ilaa iyo waqtigaas maamulkii aad ka timaadeen ee Puntland gargaarkan idin soo dhiibay iyo Galmudug iyo odayaasha dhaqanka cid aad hadashay ma jiraan? Waa la hadalnay culimada noo soo dhiibtay gargaarka iyo madaxda dawladda Puntland ka tirsan inta way la soo hadleen. Galmudug
guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxay ku dhawaaqeen waqtiga ay bilaabayaan diiwaan gelinta codbixiyeyaasha doorashada. Axmed Maxamed Ibrahim ayaa markala warkan faahfaahinaya. Xalim Ismaaciil Ibrahim, gudoomiyaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka mar ay lahaday VOA-da qaybteeda afka Soomaaliga ayaa sheegtay in bisha Maars ay soo socoto ay bilaabi doonaan diiwaan gelinta codbixiyeyaasha ayna soo gabagabeyn doonaan bisha Juun ee isla sanadka soo socda. Waa hadii ay helaan bisha soo socota sharciga doorashooyinka ee horyaala golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sharciga doorashooyinka ayaa hadda waxa socda wada tashiyadiisa ee ku aadan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saamilayda siyaasadeed ee dalka. Balse Xalimiri ayaa inta raacisa hadalkeeda in ay u baahan yihiin 2-3 million oo ruux kuwaasoo ka qayb qaadanaya doorashooyinka soo socda ee qof iyo codka ah. Annaga hadda sida noo qorshaysan oo plan-ka, schedule-ka ama qorshaha shaqo ee aan dhiganay waxay bilaabanaysaa Maarso waxayna dhamaanaysaa Juun. Waa haddii aan December helno sharciga doorashada, waa haddii wada hadallada dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ay dhamaato, waa haddii waa sidii muxuu ahaay loo wada ogolaaday inay doorashadaas dhacdo. Minimum waxaan doonaynaa 3-2 million oo Soomaali ah, 2-3 million oo Soomaali inaan diiwaan gelino. Waa sida ahaa aan qorsheynayno saas, maxaa yeelay Soomaali waxaa lagu qiyaasaa 12 million. Tirada dadka la diiwaangelina waxaa lagu qiyaasaa bulshadaas barkeed inay tahay marka 6 million in la diiwaangelin karaa lagu qiyaasaa. Hadalka Xalimiri oo ah gudoomiyaha guddiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ku soo aadaya xilli gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu meesha ka saaray muddo kordhin la sheegay inay wadaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayna dhici doonto doorashada xilliga loogu talagalay sida uu sheegay gudoomiye Mursal. ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab ayaa waxay ku dagaalameen deegaanka Af-Urur ee gobolka Bari. Umar Maxamed Soomaana ayaa warkan dhameystiraya. Xaaladan deganaansho oo aan cagaha badan ku taagnayn ayaa caawa laga dareemayaa deegaanka Af-Urur oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Boosaaso iyo xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Kadib dagaal geystay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu halkaasii ku dhexmaray ciidamada ka tirsan kuwa difaaca Puntland iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dambeeyay sida la sheegay kadib markii Al-Shabaab ay weerar toos ah ku bilowday hoobiyaal ay ku qaadeen deegaanka Af-Urur oo fariisin u ah ciidamo ka tirsan kuwa difaaca maamulka Puntland. Dagaalka oo in muddo saacadaha halkaasi ka soconaya ayaa dhinacyada dagaalamayay waxaa lagu soo waramayaa inay isku adeegsadeen hubka noocidiisa kala duwan iyadoo ay jiraan qasaare dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay. Gudoomiyaha maamulka deegaanka Af-Urur Maxamed Geedi Saalax ayaa warbaahinta uga warbixiyay sida uu dagaalka ku bilowday qasaraha ka dhashay, waxaana gudoomiyaha uu sheegay in dagaalka xoogiisa uusan soo gaarin gudaha deegaanka Af-Urur balse uu ka dhacay meel qiyaastii 8 kilomitir u jirta deegaankaasi. Dagaalka Af-Urur saaka baarihii salaada baarigeed ahayd been uga tuureen hoobiyeen ninka xad jirkaayo sheegbaa ka dhashiisa iyo baabuurba wuu ku aaday dabeenna baabuurkeeda uu waa gaaray buur baa soo celisay, laakiin waxaa la islatay meel ayaada marka dadka oo u jirta ilaa 8 kilomitir bayaalada halkaa dagaal xoogan baa ku dhex maray. Hadduu ku dhex marayna koladii waa la kiciyey Al-Shabaab tahay xagga marjay ka dhacday waxbay jeedanayeen baa la yidhi, oo sideen mayd baa laygu sheegay baa laygu yidhi anaguma joogin. Halka waxaa la keenay 2 dhimashaa oo ciidanka Puntland 8 kilomitir dabadida 8 kilomitir meesha lasu qabsaday nimankooda hooyay soo tuurteen dabadeeda ciidanka ku kacay waa la aaday dadin baa loo kiciyay mahajaa laga tuuray xaggaa marjaa laga tuuray. Saasa waxa weeyaan hooyay jidka laga gootay hooyay nagu soo balaadeen hooyay nagu soo tuurteen dabadeedna waa laga hortay ciidamada ka hortay magaalada ajaanamada 8 kilomitir dabadida meesha lasu qabsadayeen magaalada maaha xerada ciidanku ugu joojaxnaa maaha magaalada kuma soo tuurtuurin xagga ciidanka ee ay Af-Urur ka bax ciidanku waa ka baxsan yahay magaalada Soomaali. Dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kale u dhacday in weeraro ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadaan xerada Af-Urur oo ah fariisimo ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland ay ku leeyihiin, waxaana inta badan jiray qasaarooyin dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaarayay ciidamada difaaca iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
iyadoo marar badan al-shabaabna ay gudaha u gashay deegaankaasi. Idaacadda kulmiye ee Muqdisho ayaa nagala socotaan dhageystayaal, warka habeenna wali waad dhageysanaysaan. Markaan haddii aan eegno akhbaaraadkii caalamka, dowladda Jili ayaa ku dhawaaqday in ay qabanayso afti guud oo wax looga bedelayo dastuurka dalkaasi. Ku dhawaaqista aftidan ayaa timi kadib toddobaadyo ay dalkaasi ka soconayaan dibadbaxyo rabshado wato. Dibadbaxyaasha ayaa dalbanaya in isbeddel lagu sameeyo dastuurka loona dareero doorasho. Codbixinta aftida ayaana la qabanayaa bisha Ebriil. Dadka ayaa waxay aftida lagu weydiinayaa haddii ay doonayaan in dastuurka wax looga bedelay in kale. Ugu yaraan 20 ruux ayaa dhimatay, halka 1000 ruux waa 1000 oo ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen tan iyo markii ay bilowdeen dibadbaxyada dalka Jili. Ugu dambeyntiina, dhageystayaal, garsoorayaasha maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee Heeg ayaa ogolaaday codsi ka yimid dacwad oogayaasha ee ahaa in la furo baaritaan lagu sameeyo dembiyo laga galay dadka laga tirada badan yahay ee muslimiinta ah ee Rohingya loo yaqaano ee dalka Myanmar. Maxkamadda ayaa war saxaafadeed ay